lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment ay horey u gaaray dadweynuhu ladan express. Wixii faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدأ وديال ملك سود شوكتان هل كري واتفيق عالم جاكالسان استوديا وكولي هاي مغالة هرقيسة وحل سوق غاري هذه هي اديسو تمن شرني وروحي نغسو غاري دالك يدافع عالم كبا وحانا وركي اديسو تمن دونا نيقو عبدشكور هايبا قضب بدا آد وركي يكود عود دونتان نوحا كميدا حكومة دا سبالي لانا يا جواب كبحيساي هذا الكسو يلي دولة دا شينها ciidamada booliska ee gobolka Banaadirna waxay faahfaahin ka bixiyeen qarax ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta si rasmi ah u daafray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada 4aad ee dugsiyada sare iyo fasalada 8aad ee dugsiyada dhexe Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmedna waxa uu ka warbixiyay dibadbaxyo saacadihii la soo dhaafay iyo maalmihii u dambeeyay ee ka socday wadanka Itoobiya daawadayaal kuwaas waa qaar ka mid ah qodobadeena ugu door karoona warkeena kuwa iyo kuwa kale oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warka oo fidsan laakiin u diyaar garowba qadarada bulshada ah Soomo ogidan wiilkeena bari uu ka qalin jabinaya jaamacadda Soomo ogidan ka soo diwaan galiyay machadka SOSMI oo ma waxbarasho jaamacad ka dambeysay jirta Soomo ogid shaqadu qibrad bay rabtaa qibraduna xirfad bay rabtaa macadka soosmi ayuu xil saaray soosmi waa macad muuqe ah macadka soosmi waa macad xirfad caalami ah la leeyahay guud ahaan ba caalamka oo dhan haystana shahaadada quality ee caalamiga ah oo marka la soo gaabiyo loo yaqaan ISO laga aqoonsan yahay caalamka oo dhan taas oo ka dhigaysa macadkii ugu horeeyay ee international certified ah soosmi isku xiraha shaqada iyo shaqaalaha soosmi ugu hagaag ka soo horjeedka dugsiga sare ee Banaadir arunta quraan saarka ilaajka daru tooba waxa kugu diyaaray doktor sheekh abdullahi umar abdi dawlo oo horey ugu howlgal jiray qaar ka mid ah gobolada dalka ee caasimada soomaaliya ee muqdisho ilaahay subhanahu wa ta'ala ay naga dhigay dad islaam ah ee runtii noo doortay amalkan jihadiga ee lagu la dagaalamay shayaadinta qaybeeda kala duwan haday saxir noqoto haday wajil noqdo iyo haday in noqoto intaba ee ilaahay aadana nooga dhigay dad badan oo cadiibana oo runtii dhaqaatiir waxba lagu soo qaban waa ilaahay subxaanahu ta'ala sababta nooga dhigay baamada iskale xarunta ilaajka darootoba waxay ku taala nabaaxiga inta u dhaxeysa isgooyska xooshii suuqliif degmada Dirkiinley wixii faafayna kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda magacaygu waa Cali Cabdiraxmaan ama Cali Mukulli sida loo yaqaanba xarunta waa ilaajka darootoba way insha Allah oo hadda maalmahan ka howlgalaysa insha Allah bilooyinkaanba magaalada Muqdisho waxyaabaha dhibaatooyinka ugu faraha badan maanta aan Muqdisho ku aragnay waxa kamida 85% dadka waxa la ildaran yihiin waa sixir waa marka insha Allah umad waxaan dhamaan ugu baaqayaa ilaahay inay ku kalsoonaadaan adkaartu sabax oo masaa nabiga noo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam adkaarta dadka inay akhriyaan way ku badbaadayaan xarunta daru taqwa waxay ku taalaa inta u dhaxeysa isgooyska albaraka ee masjidka hilaal wixii faafayna kala xiriir taleefannada shaashada kaaga muuqda ogeysiis muhiim ah dhammaan shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan muqdisho iyo nawaaxigeeda waxa la ogeysiinayaa in isbitaalka international hospital uu ka howlgalo Dr. Cali Mucow Aweys uu sii joogi doono ilaa iyo July waxaan rabaa inaan u sheego umadda soomaaliyeed in aan waqti haadir xafiiskayga joogo ilaa bisha 7aad dhamaadkeedana inaan hadda u cayimiyay sidan dib ugu bilaabay shaqada inaan joogi doono ilaa bisha 7aad dhamaadkeed haddaba dadweynaha Soomaaliyeed ee jecel inay la kulmaan dhaqtarkaasi waxay ugu hagaagi karaan xarunta oo ku taala degmada Boondheere wixii faahfaahinaan waxaad kala xidhiidhaan taleefannada shaashada idinkaga muuqda iska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxa uu maanta faahfaahin ka bixiyay qarax ka dhacay laanta cashuuraha ee magaalada Muqdisho sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Sucaad Cabdicasiis Taahir gaari laga soo buuxshay waxyaabaha qaraxa ayaa ku qaraxay qaybta hore ee laanta ilaalada cashuuraha oo ku taala kasoorjeedka degmada Muqdisho
قرحة أيها دعي وبريق هرئي ساكا أبارة الضبدي أفرتن دقيقو حلقة مقدشو وحانا كودا وعمي إلاشن أسكري أو كسوغنا قوبتا أو قرحو كدعي منجلتو وحدي مشا أو قيستي قرحة سي قوبتوغا كاك دواهلك أو كدعي قرحة أيا إنوغا وربحي وحيابه واركي كما شان غراب التقى صباح ذي وخوء ماذا كنتان لرضانا وحكا قاتا لابلابكم كقاتا لابلابكم كأروف صدا أنا أمد وحام وجيدا قرح وين ما شكا لعي هاوذي سايد هدير لولكم كل عاي لولكم كل عاي لاو على الدلدلة أسكر إذا ماذا لك وحكو نخذان شعب ما أرك أنا قل لك أنا إن ديقو حقبت أسكر لغات لا دايو أرك هذا هو السكر الذي يقول لك جاري مكان مكالا جاري مكان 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 أفاينك عيد مدى بوليس كصومالية صديق آدن علي دودو شو أيا ورباهين توغو وربحيي قصاري وقيستي قرحي ساكا كدعي لانتا إلالدا عن شورها إمقال دا مقدشو مانتو تاريغو طاي أفرتي بيش جولاي لباكون يلاباتن أيا أبار تدبا دي إيا أفرتن صباح نمو أيا قاري لغسو بحشو والحا قرحي وحوسكو ديو إنو كو قرحو لانتا دحي لانتا عن شورها يدقالها مقال دا مقدشو ciidanka booliska Soomaaliyeed barta waardiye ka hayay ayaa si xukuumadda Soomaaliland ayaa waxa ay jawaab ka bixisay hadal ka soo yeelay dawladda Shiinaha sidoo kalena waxa ay soo dhaweysay heshiiska diblomaasiyadeed ee gaareen Taiwan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Yasiin Haaji Maxamuud Xiir Faraton oo maanta shir jaraad ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska dhexmaray Taiwan sidoo kale waxa uu ka hadlay wasiirku hadalka ka soo yeelay dawladda Shiinaha aad la wada socoteen labadii maalmood ee u dambeeyay warbaahinta waxa xoog u haystay baahin uu sameeyay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka yiraahdo Taiwan warbaahintaas waxa sheegaysay in Soomaaliland jamhuuriyadda Soomaaliland iyo jamhuuriyadda Shiinaha ee Taiwan ay xiriir wadayaasheen iyo heshiis diblomaasiyadeed oo labadooda dhex maray waxaan rabnay markaa inaan arinta aan xaqiijino oo anaguna dhinaca Soomaaliland wixii aan xog aan ka hayno aan bixino caalamka u baahanyo qarankaba heshiiska sida loo sheegay buu jiraa muddo badan uu soo socday oo muddo imika sanad iyo dheeraada ayuu isa soo tarayay oo soo xogaysanayay ka horna waxba jiray xogaa iskaashiya bishii February bishii July ee sanadkii hore wixii ka horeeyay iskaashi baa jiray ku kooban isufidin ama isasiin ama adeegyo waxbarasho iyo caafimaad oo ay dalka Taiwan inoo fidinayeen arday tira arday ah ayaa wax ku soo baratay oo xayala sabjigyo iyo maadooyin kale kala duwan ku soo qaadatay bisha February wixii ka horeeyay sanadkii hore 2019kii wixii ka horeeyay heshiisku wuxuu ku koobnaa adeegyo iyo deeqo ay inoo fidiyeen Taiwan ay inoo fidin jirtay oo waxbarasho iyo caafimaad u badnaa waxaana ka wada xiriiri jiray oo ka wada socday inta badan labada xafiis wakiilo ee aynu ku leenahay dalka Ingiriiska magaalada London xafiisada inooga furaa ayaa arrimaha ka wada xiriiri jiray dabeedna soo gudbin jiray marka deeqaha iyo adeegyadaas sidaas ay ku jireen bisha wixii ka dambeeyay hawsha waxaa la wareegay labada xafiis labada dal ay ku kala leeyihiin ay ku leeyihiin dalka Koonfurta Afrika labadaas ka wada xiriiray marka uu xoogaystay waxay inooga yimid marka wafdi ayaa inooga yimid Taiwan halkana ay inoogu yimaadeen si wanaagsan baa la isu afgartay waxaana lagu heshiiyay in arrinta la sii xoojiyo booqashooyinka iyo
wadaxiriirka iyo iskaashiga la sii kordhiyo. Sidaa daraaddeed waxaa bishii January ee sanadkan bilowgiisii dalka waxaa tegay wafdi reer Soomaaliland ah, jabhada Soomaaliland ka tegay oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo dhowr wasaaradood ay ku jiraan waxbarashada, beeraha, xoolaha. Wasaaradahaas wafdi ka socda oo wasiirku hogaaminayo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa tegay. Si wanaagsan baa halkaa haddana la isu afkartay, laguna heshiiyey in iskaashigii iyo wada xiriirkii iyo heshiisku sii weynaado. Bishii ku xigtay February ayaa aniga iyo xubin wasaaradda ka mid ah aanu tagnay, halkaas aanuna kusoo xidhnay oo kusoo gabagaboobay heshiiskii muddada soo dhismayay ee muddada soo xoogaysanayay. Halkaa ayaanu ku kala saxeexanay heshiis ballaaran oo dhinacyo badan taabanaya. Heshiiskaas wuxuu sheegayaa in la iska kaashado dhinacyo badan oo siyaasadda, dhaqaalaha, wax soo saarka, beeraha, caafimaadka, waxbarashada iyo in badan oo kale oo furan. In la iska kaashado ayaa lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey in labada waddan mid walba dalka kale uu ka furto xafiis. Anagu Soomaaliland haddaanu nahay, isla markaa aanu joognay ayaanu xafiiskii maxay tahay wakiilka jamhuuriyadda Soomaaliland aanu soo karaynay iyaguna saddexdii bilood ee u dambeeyayba way joogeen oo halka kale wafdi u joogay oo ay xafiiskii na astaysteen, isla maranta ay diyaarsadeen oo ka shaqeynayeen. Imikun bayna hawlahoodii dhammaysteen. Mid aanu ku talagalnay buu ahaa inaan aada loo maqal oo loo baahin, mid aanu heshiisku nahay buu ahaa. Si qolo walba inta laga diyaar garoobayo ee xafiisyadu ay ka diyaar garoobayaan, la furayo xafiisyada, iskaashigu weynaanayo, in aanan baahin mid aanu heshiisku ahayn buu ahaa. Alxamdulilaah, labadii dhinacba iminka diyaar baa laga yahay. Jamhuuriyadda Soomaaliland way magacowday wakiilkeedii halkaa u joogi lahaa, iyaguna wayba joogeen ba raggii halkan ka shaqeynaya diyaar garaynaya ayuunbaa lasoo magacaabay nin ka mid ah oo wakiil halka ka ahaanaya, iyo staafkiisii oo shaqaala dhowroho u shaqeynayaa jira, innagana sidaasi leeg shaqaale kale oo uhelinayaa jira wakiilka. Sidaan u sheegay, heshiisyadaasi waa heshiisyo aanu heerka ugu sarreeya ee heshiisyo iyo isafgarad iyo is-ixtiraam iyo ismaamuus aanu isku seenay oo aanu isu afgaranay inaanu isugu fidino. Dhammaan wuxuu ogolaanayaa heshiiska iyagaasu heshiisyada caalamka ee diblomaasiyadeed ee Geneva Convention, Vienna Convention la yidhaaho, in allaaliyeynta maamuus ee uu sheegayo inay labada xafiisba yeeshaan oo diblomaasiyadeedu ay yeeshaan. Waxaanu aaminsannahay ama aanu kusoo heshiinay inaanu heshiiskan wax badan isugu taro. Waxaanu aaminsannahay Soomaaliland inay wax badan ka faa'iidaysan doonto, oo dana badan aynu ka fushan doonno. Daawadayaalkaad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee Carlsen Studio uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Iminkii haatana waxaad soo dhawaataan warbixin aanu ku eegayno xiisadda dalka Itoobiya oo maalmihii u dambeeyey ay xiisad baan ka taagnayd. Haddaba, magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa xilligani waxay saameyn taban ku yeeshay xiisadahaasi ka jira waddanka Itoobiya. iyadoo xilligani maalmihii u dambeeyey aanay magaalada aanay soo gelin qaadka ama jaadka qof kastaaba siduu u yaqaanay oo ka soo geli jiray waddanka Itoobiya. Maanta oo maalinimo Sabtiya bisha Juwaayna tahay 4
أي واحد كذا عايز مجال ده هرجيسة بوق بوقاس أو كذا شيء مركي سوق وين مجال ده هرجيسة جارهانا فرس مجالها مجال ده وسوق عليه وحاجة قاضي كاس أو كأنه إسكهر ما بنك الشعب كا إذا ماذا بقولي إسكه مجال ده هرجيسة أي قاد كاس سيدا ور كشيء كان يلا ولا جي شو بيجي ما أنتوا وحول دعي سيدا ثان دولتا صوماليا ايا وحا فافاهين كبيعيساي انتحان كشهاديقا ايا فسالادا افراد ايا دوكسيادا ساري ايا فسالادا سيديداد ايا دوكسيادا ايا قابكا وودعاي شدو واربحين امور تاسيكو سابسو نوويه ايا وريه ايا احمد حسن ابراهيم وعلا برنو غصو ورمان مقالادا مقدشو دولتا فدرالكا صوماليا ايا شاعيساي حلقا ديب لوفر ايو اسكولادا ايو جامعادها دالكا او حرناد بلهي لصودا في السوالي حريرا عبسيل لقا قبايفا في تانكا عودر كوبر سيالي طبان وزيرك وزارة وحبرشاد حكومة فدرالة الصومالية عبد الله جودح برة عياش جاي إن كدي بكل شركة عام جلدة مقدشة لجوجو أمي حل جلقاضي يو امتحان كشهادة هي دكسية الدحيح يسرة يوليها حل جدي بلافر يو سولة هي جامعة هذا كلك لاتشية دار كدي بسلام بركان لجفا إذا سنة يدي بفرستا دول مادية جودها waxaan isla garanay dhamaan bahwadaagta waxbarashada in iskuulada Soomaaliyeed aan u soo bandhigno qodobadii ka soo baxay kulamadii aan yeelanay waxaan ardayda Soomaaliyeed ee madaliyashay aan ugu mahadcelinaynaa sida qadarinta iyo qiimaha leh oo ay ugu samreen duruufaha adag ee nagu hareersanaa ayuu yiri wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka hadaba noqol kamida warsaxaafadeed ka soo baxay wasaaradda waxbarashada oo soo gaaray xafiiska warqabta kalsan ayaa waxa uu qornaa sida tan wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo garwaaqsan saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay adeegyada bulshada oo ay waxbarashadu ka mid tahay ayaa waxa uu maalmihii u dambeeyay kulamo wada tashi ah ee ku aadnaa suurtagalnimada qabsoomidda imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka 8aad iyo fasalka 12aad iyo dib u furista goobaha waxbarashada sida dugsiyada iyo jaamacadaha la yelanay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo sidoo kale bahwadaagta waxbarashada ayaa lagu yiri warsaxaafadkan ka soo baxay wasaaradda waxbarashada kulan shalay oo jimcaha ay wada yeesheen dhamaan bahwadaagta waxbarashada qaybaha kala duwan iyadoo laga faa'iideysanayo dib u furista duulimaadyada gudaha maalinta axada oo ay ku beegan tahay 5ta bisha luulyo 2020ka waxaa la isku raacay koow in imtixaanka shahaadiga ee fasalka 8aad ee dugsiga dhexe la qaado sabti 11ka bisha luulyo sanadka 2020ka laba imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare in la qaado sabti 18ka bisha luulyo 2020ka saddex in la kordhiyo xarumaha imtixaanaadka lagu qaadayo si looga taxadiro saameynta cudurka safmareenka ee COVID-19 isla markaana la tixgeliyo talooyinka caafimaad ee ay ugu horeeyaan kala fogaanshaha ardayda afar in la dejiyo habraac lagu xakameynayo khatarta cudurka safmareenka ee COVID-19 inta imtixaanka lagu guda jiro iyadoo goob walba lagu diyaarin doono agabka fayadhowrka muhiimka ah sida goobaha farxalka biyaha saboonta iyo jeermis dilaha qalabka lagu ogaado heerkulka agabka afxirashada iyo gacmo gashiga iyadoo sidoo kale la isku xirayo xarumaha caafimaad iyo goobaha imtixaanaadka ayaa lagu yiri warsaxaafadeedkan
مدحوينها دولة قبلية كبودلان سعيد عبد الله الدني أي وحى أمان تصير رسمية أدا فري امتحان كشهادة يفصل هذا السديدات الدوكسية ضرحة يفصل هذا أفراد الدوكسية ضرحة سدور بهم وركاسي كوساب سنو نقود ياري وري هي عبد الرشيد صندرة مدحوينها بودلان مدن سعيد عبد الله الدني أي وحى أدا فري امتحان هذا الدوكسية ضرحة يفصل كسديدات بودلان oo sanadkan ay u fariisteen in ka badan 16,500 oo arday madaxweynaha ayaa imtixaanka sanadkan ka dhaafray iskuulka Umar Samatar ee Gaalkacyo halkaas oo saakay imtixaanka ay ku galeen 592 arday oo kamid ah 4,138 arday oo imtixaanada guud ahaan ku galaya gobolka Mudug ardaydan imtixaanka oo la dhaafray guud ahaan Puntland ayaa waxa ay tiradooda gaareysa 16,500 madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa hambalyo iyo dardaaran u jeediyay ardayda wuxuuna kula dardaarmay in imtixaanka ay ku dadaalaan dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan ee halka joogta iyo ardada u fariisanaysa imtixaanka ee shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedkan dhammaantiin waa salaamatiin runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta ay tahay maalintii ugu horreysay laguna daahfurayo imtixaanada fasallada 12aad iyo 8aad ee Puntland oo ay nasiib u heshay in aan ka furno magaalada Gaalkacyo gaar ahaan iskuulka Umar Samatar runtii waxay ii tahay farxad gaar ah maadaama iskuulkan uu yahay iskuulada Puntland ugu caansan ama aan filayo iskuulka Puntland Secondary ugu horreeyay inuu yahay marka wuxuu leeyahay astaan gaar ah iyo fursad gaar ah oo ardayda dhigata ee Umar Samatar ay maanta heleen waan garan karaa muddadii lagu jiray ee COVID-19 inuu wax badan xannibay druustii ardadu ay qaadan lahaayeen waxaase sidoo kale ku faraxsanahay Puntland inay kaalinta koowaad ka gashay la tacaalida ardadooda oo barnaamijka online-ka ah ama telefaaska ah ee sida tooska ardadu uga qaadanayeen imtixaanaadka casharada ay ugu horreeyeen dhammaan dadka Soomaaliyeed sida warbixinta aan ku helay xataa ardada Soomaaliyeed ee kiilka joogta fursadahan oo kale ma aysan helin markii ay waxaanu dhaceen laakiin Puntland runtii wasaaradda dadaal badan bay muujisay waxaana qirayaa aniga mustawaha tacliinta oo markii hore to hadal igu ahaa laakiin ruuxadeeda marar badan baan fiiriyey macallimiinta casharada dhigaysa markuu online-ka ka baxayay waxaa iiga muuqatay dabcan ama muqararka la dhiganayo ha ahaato ama macallimiinta iyo tayadooda ha ahaato waxa iga muuqatay mustawa aad u fiican oo runtiina farxad geliyay oo aan rajaynayo inay arrimahaasi noqdaan kuwo sii socda oo in badan oo ama ardaynimadii muddo hore ka baxdayna wuxuu u noqday muraajacaad ama in badan oo fasallada soo socota ama iskuulaadka aan fursad u helinna waxay u noqotay aqoon dheeriya mashruuc runtii wuxuu ahaa waqtiga uu keenay laakiin faa'iidadiisu aad u badneyd waxaan rajaynayaa ardada halka joogta inaysan waxba ku seegin muddadii iskuulka u xirnaa inay aada diyaar ugu yihiin in ay imtixaankaas ay si wanaagsan u galaan waxaan u rajaynayaa dhammaantood guul dadaalkii ay soo qabteen waxaan uga mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo gudoonka gobolka Mudug oo hadda sida la sheegay ku dhawaad 4,000 iyo ziyada ay ka qayb galayso 29 xarumood oo gobolka Mudug ku yaala waxaan rajaynayaa muddada uu socdo inuu si habsami u socdo in la ilaaliyo dhammaan anshaxa iyo habraacyada loogu talagalay imtixaankaas inay ku socdaan oo uusan ka imaanin wax dhib ah lagu waxa ugu horreeyo la ilaalinayo inuu tahay social distancing inta la isu jirayo iyo caafimaadka iyo maaragtay afxirashada awadaan inkastoo Puntland sida la sheegay hoos u dhacay laakiin haddana
حنونك ولي واجرا بلشدو نرنتي إنك صحافدي يملي أجوكتان أنت هذا أنك أركي يدتكو أوقاتين إنه بحر كده ما ذي لكن دليل يري يرباتين إذا كنا هذا تحدرتان إذا كنا إلى لسان بلشدة أذن نوشين أسك إلى لسان مركز حافظها يدتك الله معامل لسان أنت لقوه بنا إن حنونكاس وكبحي جيجينا هذا ما سنتين عبد الرشيد سندرة تلفزيون كعالمي كالسن تي في مقالة مقدشو مرحوين عبد الله قبليت كجل مدوك أحمد عبد الكاري قارقور يكحجين كيس علي الداهر عيد ومالمهم قصو نادق مذا بلن بلا يا وحمان تقد الشرف لو وسم يديك عن كبرواق وكتر صندق مذا بلن بلا مرحوين هاي وفتي كيس يا وح بروق قصو دوي شعف ربضن وحين قصو دوي نعيات قميد عيد ولا دعان فودي كلا دوي يديك عن كل قصو دوي قدومي هديك عن كبرواق حبيب رجع عليني قدومي هديك مذا بلن بلا كام حيلة يا وهرنتي قاب تكهلي وحال الله إن هاي سود وادا waxay hoostimaadaa degmada Balanbale madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen iyo wasiiradiina gobolka waa intaba waxaan ku soo dhaweeyna 14,000 ka salaanta cadaadka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu madaxweyne ku soo dhawow deegaanka Barwaaqo waa degmadaadi adiga iskale ku soo dhawow stoo maamulo waa soo dhaweeyaan waana jecel yihiin wax qabad baan uga fadhina madaxweynaha waxaan codsanaynaa wixii wax alaale wixii baahidayada oo dokumentigooda aan ku soo gudbinay anagoo filayna inaan noo qaban doonto nagana balan qaaday ku soo dhawow degmada Barwaaqo wasiir ku xigeenka wasaaradda haweenka dowlad goboleedka galmudug oo goobta ka hadashay ayaa sheegtay baahiyaha ka jira deegaanka deegaanka Barwaaqo waa deegaan ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Balanbale deegaanka Barwaaqo madaxweynaha sida lagu sheegay waa deegaan aan lahayn waxyaalaha aasaasiga oo bini'aadamku uu ku nool yahay oo dhameystiran deegaanka Barwaaqo madaxweyne sida hadda hore lagu sheegay ma lahan ceel biyood haddeertaana roobabki waa qadiyeen baraagihiina way maran yihiin oo wax biyo kuma jiraan marka labaad madaxweyne deegaanka Barwaaqo ma lahan isbitaal deegaankan waxa uusan lahayn isbitaal wax la yiraado kaniiniga laga cunaa waa mid gabdhaha intay magaalada ka soo gataan ee koombacaana boor ku guraan ee haddana guri fuustaasi galiyaan barastimoolka laga cunaa halkan oo looga nool yahay kaas waa waxa u baahanahay in ay helaan dadkan caafimaad degdeg ah ilaahay ba caafimaad ka bixiye madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka galmudug Cali Daahir Ciid ayaa dadka deegaanka Barwaaqo ku aamaneeyay soo dhaweynta quruxda badan ee uu sameeyeen reer Barwaaqo maanta waxay xaqiijiyeen magaca ay ka turjubayaan waa meel Barwaaqo ah xaqiiqdii oo si fiican loogu soo dhaweeyay waana u mahadcelinaynaa soo dhaweynta qiimaha leh madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdi Kaari ayaa sheegay in maamulka galmudug u baahan yahay deegaanka wax ka qaban doono waxaan u mahadcelinaynaa runtii in badan u mahadcelinaynaa reer Barwaaqo oo si Barwaaqo ah noo soo dhaweeyay soo dhaweynta martisoorka sida ay u tahay magaca iyo magaalada soo waafaqsan yihiin aad baan u mahadcelinaynaa intaas kadib waa ku farxsanahay inaan nimid Barwaaqo oo soo gaarnay oo ay ka mid noqoto deegaanadii iyo magaalooyinkii aan u kuur galaynay xaaladahooda baahiyahaas inta ay galmudug awooddeedu tahayna waa qabanaynaa inta kalena hay'adaha iyo inta gacanna siisan ugu yeerayna insha Allah hal inaan u sheego looma baahne waana tagayna baahiyaha sidaan sheegnay intii aan ku filanahay galmudugna si degdeg ah wax looga qabanayaa wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah u daafurtay barnaamijka xeer nidaamiyaha adeegga simikaarka macaamiisha sida warbixin warkaasi ku saabsan uu ugu diyaariyay wariyahayaga Soomaali Cabdi Karille
wasaaradda isgaarsiinta tignoolajiyadda ee boosaha Soomaaliland ayaa maanta gudaha magaalada Hargeysa ku dafurtay barnaamijka xeer nidaamiyaha rasmiga ah ee shirkadaha isgaarsiinta ee Soomaaliland. Munaasabadani barnaamijka lagu dafuray oo ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta tignoolajiyadda ee boosaha Soomaaliland Professor Cabdiwali Sheikh Cabdullaahi Suufi iyo gaasmaha guud ee wasaaraddaasi Engineer Cali Cabdullaahi Daahir iyo badiba mas'uuliyiinta shirkadaha isgaarsiinta ee Soomaaliland ee Telecom, Somtel iyo Som Cable. Waxaana ugu horeyn munaasabadani furay gaasmaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta tignoolajiyadda ee boosaha Soomaaliland Engineer Cali Cabdullaahi Daahir iyo waliba mas'uuliyiinta ka socday shirkadaha Somtel, Telecom iyo sidoo kale Som Cable iyo mas'uuliyiin kale oo madashaashi ka soo qayb galay kuwaas oo dhamaantood ka warramay xeerkan iyo faa'iidada uu leeyahay shirkadaha isgaarsiinta iyo qaranka. Taga qayb ka mid ah qowta iyo qaybaha kale ee shaqada ay ka tahay magaalada Faraxalla waxaan maanta ku fadhinaa in halkan ka hadli doonaa xeerarka duwan oo ay ka mid yihiin xeerka dhismaha goobaha isgaarsiinta ee taawarada tahay ee goobaha gudaha tahay, xeerka laysamada ruqsadaha isgaarsiinta, iyo xeerka diiwaangelinta SIM kaarka macmiilka. Oo runtii ay u aragnay yihiin saddex xeer oo aad iyo aad muhiim ugu ah qarankeenna, aad iyo aad muhiim ugu ah horumarka tiknoolojiga isgaarsiinta, aad iyo aad muhiim ugu ah dhammaan bulshadeenna, haddii tahay xagga warqabka iyo haddii tahay xagga horumarinta iyo daryeelka iyo xagga amnigaba intaba muhiim u ah. Runtii aad bay muhiim u tahay in wadankan yeesho shugo hagaysashay kasta oo la kor u qaado. Xeerkaasi runtii aad baa loo baahnaa waqtigiisii horeeyay. Dabcan xeerarka iyo qawaaniinta iyo hagayaashu waa waxa ugu habboon ee ummadu u baahan tahay inay hesho. Xeerkan ismakaadadna dowladdiisu u day socotay ee wasaaraddu way nala sheekaraysay, guddiyaha loo saaray sida kolley maanta daahfurkan ay wasaaradda boosuhu ay soo dhigtay ee ay nagu wacday saddexda xeer ee kala ah xeer nidaamiyaha ruqsadaha iyo xeer nidaamiyaha diiwaangelinta SIM kaarka iyo xeer nidaamiyaha goobaha isgaarsiinta ee taawariska ah. Runtii in xeer la sameeya wuxuu san u yahay fulinta aasaaska sharciga isgaarsiintu ay ku fulayso. Qodobada ka soo bixi doonana waxaynu ka filaynaa kuwa biradhal noqda public service-ka noo haya isgaarsiinta waddanka in ay dadweynaha u adeegayaan ay ku hagaa. Ugu dambeyna waxaa munaasabadani xidhay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta tignoolajiyadda ee boosaha Soomaaliland Professor Cabdiwali Sheikh Cabdullaahi Suufi, isaguna uu ka warramay xeerkan iyo sidoo kale halabuurka uu qaranka u leeyahay. Waxaana uu bulshada ku booriyay inay muddo lix bilood ku diiwaangeliyaan gebi ahaanba telefoonadooda adoo ilaa shan kalena way soo socda oo lagu hagayo suuqa isgaarsiinta. Waxay soo mareen marxalado kala duwan. Waxaan sameynay la tashiyo kala duwan oo uga horeeyaan shirkadaha isgaarsiintu oo ah cidda ugu horeysa inay tahayna fuliyaan. Markay noqoto arrinka taawarada, annaga wasaarad ahaan cidna ku duudsiin mayno, cidna uga habran mayno waxay aqoontuna sheegayso doorka. Laakiin annaga noo yaalla waxa weeye inaan hubinno mar walba in ay shirkaduhu raaceen waxa ku qoran xeer nidaamiyaha. Soo saaridda xeerku keliya kaga harmayno, laakiin muddo markaan joogna baan hubin doonaa. Kaasi waa ka koowaad. Xeer nidaamiyaha labaad waa xeer nidaamiyaha diiwaangelinta SIM kaarka. Shirkaduhu waxay bilaabi doonaan in dhammaan SIM kaaryada macaamiishooda leeyihiin inay diiwaangeliyaan bisha sideedaad kowdeeda. Waa muddo ka yar dhowr iyo labaatan cisho gudahood waynu ku bilaabaan shirkaduhu. Intaana waxaan u siinay in ay ku diyaar garoobaan oo waxay u baahan yihiin ay qaybo ka mid oo hore way sii diiwaangeliyeen, laakiin inta kale ku dibalgooyay. Marka laga bilaabo bisha sideedaad kowdeeda, diiwaangelin baa bilaabmi doonta SIM kaaryada la diiwaangelinayo. Muddo lix biloodna waynu ku dhammaystiranto. Lixdaa bilood kadib qofka haysta SIM kaar aan diiwaangashanay waa laga qaadayaa waana laga xidhaya. Kolley shirkadaha aan la wadaagnay oo ogyihiin waxbay xeerka qaybi ka yihiin
taanu sheegayna maanta macaamiisha weey qofal oo reer Soomaaliland ama degdiisa joogo ama dibadiisa joogo lix bilood gudahood waa inuu ku diiwaan gashado sim kaarkiisa qofku uu yeelan karaa inta uu doono oo sim kaar uma aanan samayn xad Soomaali Cabdi Axmed Kareen ee Kalsoon TV Hargeysa wari daawadayaal waxaan ku guda jirnaa wararka TV-ga caalamiga ee Kalsoon imikana buu hoole deegaanada Carraweyn iyo Yeele oo ka tirsan deegaanada buu hoole ayaa maanta waxaa si rasmi ah looga dhagax dhigay wado jid cad ah sidoo warbixin warkaasi ku saabsan ugu soo diray wariyahayaga Xuseen Xasan Cade Wadada Jidcadaha oo si rasmi ah looga dhagax dhigay deegaanka Carraweyn oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada Buuxoodle wadadan ayaa waxa isku xiri doonta deegaanada Carraweyn iyo sidoo kale Yeele waxana munaasabadii lagu dhagax dhigay wadadaasi ka qayb galay wax garad iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ganacsatada ku dhaqan Buuxoodle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Buuxoodle Facebook-ka waxaa hirgelin doonta wadadaasi muwaadin Soomaaliyeed Facebook-ka labaad waxaa hirgelin doonta Carraweyn Foundation ugu horantii waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha ganacsatada gobolka Cayn Muqtar Cabdullaahi Awl Internet oo faahfaahin bixiyay muhiimadda loo wareex dhigay wadadan ugu dambeyntii waxa halkaasii ka hadlay garaadka guud ee beesha Axmed Garaad Garaad Cabdisaaq Garoofad Duran oo soo xiray munaasabadaas lagu dhex dhigay wadadan isku xiri doonta deegaanada Carraweyn Buuxoodle iyo sidoo kale Yeele Rahmaan Rahiim waxaan joognaa maanta degmada Carraweyn oo ka tirsan gobolka Cayn halkaas oo ay ka dhacayso dhagax dhig wadada wajiga koobaad oo ah Buuxoodle iyo Carraweyn oo uu bixiyay nin muxsina Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro waxa kale oo sida aad boorka ku aragtaan ku qoran wajiga labaad oo ah Buuxoodle ilaa iyo Yeele oo iyadana ay bixiyeen dadka maartay muxsiniinta reer Carraweyn Foundation waxaa ku xiga waji saddexaad oo isaguna ah Yeele ilaa iyo Gumeys ayaa ku jira sidaad u ogtihiin ama aad u maqasheen Carraweyn Foundation muxsiniinteeda iyo dadka contribution-ka ku jiraba waxaa la sameeyay 2017-kii waxay 2017-kii ka qayb qaateen Carraweyn Foundation shubanbiyoodkii abaarihii iyo maxay ahayd dhibaatooyinka nabadgelyada iyo aslaaxa deegaanka ayay ka qayb qaateen oo ka qayb qaadan jireen 2019-kii waxaa loo bedelay foundation waxaa la bilaabay celbiyood ku yaala Carraweyn waxaa lagu xijiyay maxad weyn oo hadda dhismihiisii gabagaba yahay waxaa lagu xijiyay MCH isaguna isla Carraweyna waxaa lagu xijiyay sarfeynka Marqaan Weyne isaguna oo ka tirsan kililka shanaad waxaa lagu xijiyay Raana Boodo isagana laga sameeyay dhulka maarta isgoysyada ah iyo waxqabad kale oo badan iyadoo u garab socday haddana khayrigii iyo nabadgelyadii iyo horumarintii kale iyo baahiyaha gaarka ay garab socday isku xiraysay Carraweyn iyo Buuxoodle Carraweyn iyo meesha la Yeele iyada qura maahe waxaa jira program dad ku gaaray oo nolol ah oo la doonayo in dhulka wax laga qabto wadooyinka ama roadiska sida loo yaqaan in wax laga qabto oo dhibaatooyin badan dadka ku keenay marka hore waxaan u mahadnaqaynaa ciddii hawsha bilowday qabanqaabadeeda lahayd maskaxdeeda iyo muruqeeda ku bixisay Ilaahay waxaan u weydiinaynaa miisaanka xasanaadkan Ilaahay kor ugu daro bilowgii wadada isku xidha Buuxoodle iyo Carraweyn maanta dadka hawsha qabtay muxsiniinta Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu ka abaalmariyo waxgaradka gobolka meel uu joogaba waxaan kula talinaa in la taageero oo dadka loo duceeyo iyagana in lagu daydo sida wanaagsan bay inoo jideeyeen arrin ay aad iyo aad ku baahnay weeye garadkii gobolka Cayn ay isu yimaadeen wadada laga dhex dhigayo Carraweyn ilaa iyo Buuxoodle waa soo dhaweynaynaa intii ka shaqaysay xasanaad Ilaahay ha siiyo ha ka abaalmariyo khayr iyo Ilaahay adduun iyo aakhiraba kuwa limaan ha ka dhigo horta waxaan u mahadcelinaa Allah subxaanahu wa ta'aala maanta noogu sugnaatay halka inaan joogno magaalada Carraweyn hoosha ee wadaan dadka walaalaheena ah Carraweyn Foundation
waana waxyaalaha loo baahan yahay in lagu horumariyo deegaanka. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan ismada cuqaasha reer Caraweyn oo dhan sidii noogu soo dhaweeyay magaalada. Joogno magaaladii Caraweyn oo runtii la dhagax dhigayo waxgaradka odayaasha ismada iyo culummada iyo cuqaladu ay dhagax dhigayaan wadada jidweynaha weyn ee isku xidhaya magaalada Caraweyn iyo Buuhoodle oo ay ka soo shaqeeyeen maskax iyo maalba ay u hureen qurba joogta iyo Caraweyn Foundation sidii laga sheekeeyey. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa horumarka wadooyinka la dhisayo, isbitaalada, eribodada, wax kasta oo nolosha bini'aadamka kaabaya waa waxyaabaha sadaqada jaariga ah la yidhaahdo. Dadkeennu inta badan waxay u yaqaaniin masaajidda iyo unbaa loo yaqaanaa inta badan inay sadaqa jaariya yihiin, laakiin meelaha noocan ahi waa meelaha sadaqada jaariga ah. Kaabaya wadadan Caraweyn iyo Buuhoodle, Caraweyn iyo Yeyle, idinkuna waa mahadsan tihiin. Intaa kadib wixii hadal loo baahnaa runtii waa la yidhi, akhyaartii halkan ka hadashay baa tidhi, duca iyo dadaaranba waa la soo jeediyey, waa la qabaa ducada yar dadaarankaaba. Arrimahan hadda bilaabmay horumarka ah, ama ceelal la qodaya ha noqoto, ama wadooyin la bixinaya ha noqoto, waxaa iga muuqanaya laba sunno oo runtii aad iyo aad u wanaagsan. Ka koowaad waxa weeye dadkii inay ka shaqaynayaan horumarkii deegaankooda si maaragtay aad iyo aad u wanaagsan. Sunnaha labaad iga muuqanayaana waxa weeye hal qof inuu ku dhiirado wax sadaqa jaariya ah ummaddana wax u taraya, waxyaalo maaragtay hore aan loo maalgashan jirinna ah oo sida wadooyinkoo kale ama magacooda ha sheegeen sida Sheikh Weyl oo kale ama magacooda ha qariyeene, iyaduna waa sunno aad iyo aad runtii u wanaagsan. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Carlson TV. Dowladda Suudaan ayaa si rasmi ah waxa ay u shaacisay in dib loo bilaabayo wadaxaajoodka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya iyo Suudaan, wadaxaajoodkaasoo la xidhiidha xiisadda webiga Niil. Sida warbixin warkaasi ku saabsan, markana nagu eegaysa wariyahayaga Sucaad Cabdicasiis Taahir. Dowladda Suudaan ayaa ku dhawaaqday in ay dib u bilaabayaan wadahadalladii kala dhexeeyay dalalka Masar iyo Itoobiya si xal looga gaaro muranka ku salaysan biyaxireenka webiga Niil. Webiga Niil ayaa dhex mara saddexdan waddan ee Masar, Itoobiya iyo Suudaan, waxaana ka taagan xiisad culus oo salka ku haysa rabitaanka Itoobiya oo doonaysa in biyaha webiga u weeciso goobo kale. Dowladda Itoobiya ayaa ku adkaysanaysa inuu muhiim u yahay biyaxireen ay ku sameyso webiga, balse arrinkaasi waxaa ka walaacsan dalalka Masar iyo Suudaan oo cabsi ka qaba in ay heli waayaan biyo ku filan haddii Itoobiya meelo kale u weeciso biyaha webiga Niil. Bishii lasoo dhaafay, wadahadallada saddexda dal ayaa fashilmay kadib markii ay ku guuldareysteen in ay xal ka gaaraan khilaafkooda webiga, waxaana haatan arrinta soo farageliyey Midowga Afrika, inkastoo aysan weli ka soo bixin dadaalada Midowga Afrika. Dawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareed. Aniga dhammaan baad igala qayb qaatay wartabinta iyo soo saaristuba waxaan iga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadani maxay kula tahay halka Soomaaliya? Afar inuu safadaan waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas. Adna maxay kula tahay? Low waranagu hore u qoonee aqoonsi baan doonayna. Adna habartayni ninkii arooso adeerkayna leeway. Waradna maxay kula tahay? Dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin xaan dhihi karaahe. Adna maxay kula tahay? Boowe aa federaal ina adeeray adigana maxay? Qoondada dumarku waa geedka go'an. War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa? War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane. Ow duciyey allay leedahay. Qof cunay kalluunka xilwa ama cabay caanaha xilway xaajadiisu toostaa. War kala maane waxaa la yidhi dadkan xaqa si dhaba ugu yuto in ama isyeel yeela koodii yaqaanana dantiyo hawsha ugu yeeran oo yaa mudan isweydiinin oo yahanka taageerin yey iyo dugaag iyo bahala yooma yaa cuna yuduun kama xoroobiya yasmiya maaliyabohsiga wixii yaallay markuu yaasa gado oo isagu yeesho yaddiisana ku dhigo mira wixii geedka ugu yaallay iyo cibtii dhammaanteed markuu jeebkuyuga hoose markuu sida yaxaaska u hambado oo yaxyixi waayo
yaan naga dul qaadiya yahbay wada yiraahdan alla ilaah taas waa runta oo hore waxa loo yiri oh yasin ma done yeli ma dibir ku yal ye tuga goy yasin ma done yeli ma dibir ku yal ye tuga goy haye iyo yahas wada yeerayaan ka dhaxyuubano miya ka wada warnami walisin laha lan yahas gaad yahu ma yasin ma laha yahas yahas ma yaran galaaye وحياب لهاس كيني كراي ييري ييري يم يحاس كو غادي يم روحان مغلي تري دوبدا يحاس كان اسكو نبي دبعانا يا اي ربا و هو قوس كدغ دغون بمايان انا وحان مغلي جري يوم بلاده يا حاسا يمده يا كو يقان ارينا لو نحرست ابوان محمد قعل حايه وهدا كور و هو يري لما ارغيو عيا سرمان ميل اسكول يالي يا مال يا يريدك غبيو اقون يهنا ليد يري يا سوماليا يا ابك كاشيا ma ahayno war madaxweynaha hore ee Soomaaliya Cabdi Qaasin Salaad Xasan dadku Ilaahay ka baqeen oo haddu caysteen miyuu yiri musharax miya hayee dawladda jirta waqtiga loo kordhiyo miyuu yiri doay jiray waan hadardaar ma jiray doay waan hadardaar may war madaxweynayaasha hore ay ku daydaan miyuu yiri yahu yaa siyaasadda dhamaad intaa looga tagaa muuga horta madaxweynaha Cabdi Qaasin hadda soo qurbashoog maahan arya Cabdi Qaasin ma daa tarxiil kara asaa tagee warwarka hanaga dhexgelinay madaxweyn Cabdi Qaasin oo maalmaha xurriyadda ka hadlayay raadiyo kulmiyana u waramay yiri lixdankii laba jamhuuriyadooda Soomaaliyeed baa isku darsatay wax badan waa noo hagaageen wax badanna waa naga xumaadeen wixii naga xumaadeen hadda la xaliyo oo laga heshiiyana waan ku talinayaa ummada Soomaaliyeedna shan bay ahay saddex baa maqan in aan labadu kala tagin waan ku talinayaa war madaxweyne Cabdi Qaasin wuxuu kaloo yiri waxaan mar ahaa jirnay dalka ugu nabada badan Afrika aniga iyo madaxweyne Maxamed Siyaad Baabuur aan uga soo safarnay Jabuuti markaasaan Muqdisho ku nimid yaa burcayna ku soo dhaweyna horta ma sheegiyay marka wuxuu yiri waxaan u rajaynayaa ummada Soomaaliyeed in Ilaahay siiyo nabad meeshay doonaan ay ku maraan arriyadaha waxaan maqli jiray waa qali nabad duye hadii aan qaloo jirin miyaad qiri lahaydeen war Abdul Umay baa ku tabtay nin qab weyniyo niman u baa qabin isqardoofe isqadariyene war madaxweyne Cabdi Qaasin wuxuu yiri siyaasiyiinta siyaasadda damac uga jiro qabyaalad iyo xasarad iyosan xil ku raadin ee si degan ha loogu tartamo jagooyinka war madaxweyne Cabdi Qaasin waxa kale oo yiri nimanka shabaab sheegta Ilaahay ha ka baqaano nafteedaan dila naf muslimna waa dila janna laguma gale warwarka madaxweyne Cabdi Qaasin waa badnaaye nuxurku wuxuu ahaa Soomaalidu Ilaahay ha ka baqdo hana ducaysato midnimadeedana ha ilaashato Allahu akbar hal lagu midooba la islaamaba jooge war waliba dheega jiray midnimada mayalka wadke midnima mayalka wadke warana waxaan ku daraya midnimiye isma qalbay nafluhu magac ku yeeshaare way maqam taradaan haday kala maqnaada gambooso warkaa waxaan u gartay inaadan Hargeysa ku laaban rabin warwaati saddex galka dadka la fasaxay war siyaasadda saddex galkeeda wali lama fasaxin war shala u dambeysa wiilkoodi luuliyo u dabaaldegaya oo calanka Soomaaliya shaati ka soo dhigtay ayaa gabilay lagu xiray war dhalinyarada Soomaaliland xeelad cusub ayay keenay laftigoodu midki raba inuu soo aado dawladda nabad iyo nolol marad lugo calanka ka tashaa markii la xiray kadibna nabad iyo nolol ayaa ictiraafta war dhalinyarada Muqdisho joogta shaqalaan ay ka awdaan markii xafiisada dawladda tagaana waxaa loo sheegay in wali aan shaqaale la qoreynin laakiin dhalinyarada Soomaaliland ka timaada koo markay yimaadeen horta madaxweyne isla sawiraan kadibna horaa laga shaqaaleysiya war waxba aan fahmin hal shaqaa meesha ka furan xoogaga wadaniyiinta cidii noqonaysa shaqo waa la siinaya warbiyo beenta iska daayay aniguba waqooyi baan ka ibi muddana waan joogaa madaxweyne iska daayay wali wasiir ma arag warshaana ka qaldantay marka soo baxaysi calanka Soomaaliya maadan hugan booliska Soomaaliland kuma xirin laakiin wali jaana saad haysta burcaynta tagto Soomaaliya hanoolato ka dhig war hays raado hamidowdana ka dardhe lankan qiyaanto gabay madaxweyne farmaajo lagu amaanayna ku daro arriyadaha gaboosa minow raba isla hadda in mahdi guuleed soo waa isla markina madaxweynaha hore looga geeyo Hargeysa amba burcaha tagee ha soo qaado farmaajo waxaad gashiyo waxaad ku
daba garanayo rugnayay farmaajo inta sadawdo wa hawalna hore shaqo ka heli laha wareedaha war ma haysane hadii sababu ay ka shidan tahay dadkiina noobada aan galay war ma wabiga niil ba ku fatahay war hadii sababu masari soo weerartay mudoorasho qofiyada ka socota war war ma haysane saddex maalin hadii sababu waxa ka socda banaan baa yar rabshada wata maantana qaraha ka dhacay dimashada sidetare maraysa halayiri ariyadaha waxaan maqli jiray waa lagu digtaa ruux hadow ku daran jiray balday Itoobiya waa ka dadka soo galay war walaalkana ma odowga odowjay saahibka waleeri war waxa Itoobiya ka sheegteen madaxweyne farmaajo waa garal gelinina war aanu waxaan la yaabana oromadu markay xurriyad heleen taladiina gacantooda ay gashay waa liyay bilaabeen iyo fudayd marka waxaan u maleeyay xurriyadu inay uga darto dadka qaarkiis war fanaanka xurriyada oromada dagaalmayay jawaal julu waa la dilay hoggaamiyaha xurriyada oromana jawaar maxamed jeelka loo taxaaba marka xurriyadana sheegaysa xaqay taala war oromada markuu digree u jalanay hal xaba ma toos jirin war oromada waxay dhahayn dallu tabalu tulutne ay wala jeedan abi ahmed aan nagula qataaray bunweye waxay weydiin abdi kusma basasba imsan luqadood buu ku hadla koldo aytina ana baqa khush warush soo leey dheegay ayaan dhaweedna asoo dhaxan dhaxan le ana huba war adoo bal dadku bartay burhan soo aan farmaha ariga aan faru xabad ka ma haleena waxaan la yaaban hawa oromo waranaga iyo oromadu wax badan ayaa iskaga egnahay xoolanimada kow soo faalinimada iyo magaganaha ka tagi taalinay abkana ku sumagna warwarkoodiga dhex gashayna abi axmed maanta xilal badan buu hayaa horta waa ra'iisul wasaaraha Itoobiya waana wasiirka gaashaandhiga ahna wasiirka amniga ahna taliyaha nabad sugidda ahna taliyaha militariga ahna taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya ah taasaytii un baalgamoondu noweeliyahan shibno dhe ah badana madagtay taraw ahay waxaan maqli jiray ragii maadiga ka haray war wasiirka gaashaandhiga Itoobiya inuu casilo waagnaayo xilalka kala go ka helay abi axmed war taliyashii oo dhan oo xilalka ka qaaday warankii gamoonkii gaashaankii masaartii safety walaalina uu isku darday bilaawgan dheeriyo waraadahay abi axmed iyo wasiir maareeyay maanta yaa xil badan war wasiir maareeyay xilalkii badnaa koodi luul yimid ka dhacay wuxuuna ahaa xilki gudoomiyaha gudiga qaban qaabada maalmaha xurriyada waxaan mar dhaw ka dhici raba xilka gudoomiyaha gudiga wacyi gelinta koronaha war waxaan gabaqaya in madaxweyne farmaajo saaxiibkiis ku daydo yaa taasi waa heeska nabadeen nolole nagu dayo walaal nagu dayo war gabaaso war maay sida warkii hore war soo dhaaf dawladda Shiinaha sidad banay Soomaaliland ugu hanjabtay waxayna dhahayn Taiwan cid la xiriiri karta ma jirto laba Shiinana ma jirtaa Shiinaha waa hal war Soomaaliland maanta gulbay taagan tahay mar haday dadkii madmadoobaanta ka gudubtay ay wadamadii fiito baawar kala haa ishaayaan war waxaan maqli jiray agti joogsan weeda marba ceeb la kulanta Soomaaliland inta ictiraaf raadinaysa waxaan ka baqayaa in af libaax ku dhacdo Soomaaliland xayshina ka jiris ilaahu waysan karoona cusub nooga soo qaaday war dawladda Soomaaliya Taiwan xiriirka ma u jirtay war wali wasiirka arrimaha dibadda Ahmed Ciise Awad waraaq wiifaysa kama soo bixin war ma haysiine dawladda Imaaraadku xeelad cusub ay keentay waxay tiri Soomaaliya inaan u soo celinaa rabna jasiiradda Yemen ka haysatay ila soo khatar marka waa inay ogolaadaan Soomaalidu dhulkeeda inay Yemen uga duulno ciidamada ay nagu soo biiriyaan ayaga dagaal iyo balaayo u taagnaa wax badan war wasiirka arrimaha dibadda Cawad oo Imaaraadka u jawaabay wuxuu yiri Yemen dagaal nagala ma dhaxeeyo wixii naga maqan sharci aan waraadsanayna Soomaaliduna ma ahan cayaan meeshii kasta loo isticmaalo arriyadaha wasiir Cawad inta kale waa runtii Soomaalidu dad meeshii la arkay loo adeegsada ma aha Allaha ka cafiyo Koonkan aadmiga jooga qof kasta kurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hal boodin kashee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaar baa ku hanaye haka soomin dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan kalamaan ay waxa la yiri musharrac il soo jiray ku jajaban maanta oo jawaabta ka sugahayo hadalka ku jeedshay dabadeedna jawaan sibir ku jiro ciqis ku soo siiyay oo jiladka xiray maalintii jagada loo dhiibo jiiradu la mari iyo halkuu jaanta dhigi doono iyo jaranjartu korahayaa hadalka jooga taas hadal ma abka teeganaada koroba shahaadiid ya leere arya madeeyo meelay kaaga dhagtaahe mas'uulka la doorto waxa laga rabo shahaad waa ka weyn yihiin mandesco ma kuwa kursiga kebla yuurarka ku ahaa jeegaysaan arkaalayahay ambarana beriga waa timid intay mud ka soo tiri waraabota ambari wiliisheba madikaan been bilaawada
ijirti oo abdullah ambaro cid kaaga dhaweeyo maanta wax laga waydiin laha ma jirto ariga anigu ambaro waxaan dhihi lahaa oo reer kan shaalad ka roortaaye rajactu maad iga rabta reer kan shaalad ka roortaaye rajactu maad iga rabta haye shaqfir afkaada alla ku naqo war abdullah todobaadki xurriyadda uu ku bilaawday war war ma haysiine warkii hore war soo dhaaf nimadina waa fashilantay war abi ahmed maaz xazili مصبي حميه مقدشيمي من هرم على هرجيس لا دجي باندي يو برتي تدي ميا مرقل لا سحليي ارياده ولالهن ايتوبيا عاصمتودي اديس ابابا واقيقه هاليري ابال بدن وان نغ ليهينو انتان ديرينا حب يا رصاصه نغ درجي جيرين حتى عيدنا وان نو سو ديرين برنا اوهيليا برنا كهيليا مغمانتا ابال كاس انان غدنو ميي سواجب عد نغ اهن ما حب يا رصاص يا عيدن لا درجي Abdul Hortun rasas manghelo korno kaude meelo oo masas ngog benzinka ka awyan benzinka waran waxan la yaabay dad baraha bulshada ku soo qoray ilaaha walaalkeen Abi Ahmed Badbadi sababtu waa waxay dhahayn hadii Abi dhaco waxan ka baqaynaa in farmaajana dhaco Abi Ahmed tafalli galay may dhahayn war waxba is wareerinina hore loo yiri mudul gubtay kama naxay war haan baraha bulshada ka qorayaan walaalkeen Abi Ahmed Allah Badbadi hooga wadaniin dilay ahay distan allo ganzab tafalli galay جوهر محمد او قصب الله فلا مات هدنا نوكينت ما ورشدي اسناي بياسا اي قصب قال لا سخليه وروان نلو والتين وركنا وا نغه قستين لا دغيستا بيانكي لبادا ندين شيغاي بيانكي كوانا و هو ما انا فايستو وان سغاشنكي سياسيين يا وخغرد يا اقون يهانا بدن سومااليهد با او تغي محمد سياد بري وحاينا كو يرادين دلك عام بدبادين كرسي كدغ حالدو ميل خوناي كو سوتان لا soo qaban karini waayna soo saxayeen qoraal ay isku waafaqsan iyagoo 200 xubnood gaaraya ilaahay kuma anfaceen oo kama aqbalin maxamed siyaad bar ee hal soo xiro hal soo dilu ka bixi way ee bagoka kadibna USC ya ka dartay oo cirka isku shareertay haddana bayaanka labaad waxa soo saxayay 70 xubnood oo qumuro iyo aqoon yahano iyo siyaasiin ah waxayna ku talinayaan dalka in la badbaadiyo koo doorashada in laga wada tashado oo maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka iyo xisbiyada siyaasadu ka heshiyaan inaan dalka laga weecin hanaanka dimuqraadiyadda iyo isdoorashada in la tixgeliyo dastuurka ku meel gaarka ah federaalka doorashaduna aysan waqtigeeda ka daba marin war ku was qarandumada isu tagay Soomaan warnimay aan way bal leeyabsana bayaanku Umar Welba madaxweyne Maxamed Leerow madil saare leh bahaw may ay madayo madax aday ka dooyimaad bayaana ma hawaa yimaad war dadka bayaanka ku qoran waxa kamida jaama Cali jaama oo kamida ha manifesto 1 abukaate Hassan Dimbil Warsame oo sidoo kale manifesto 1 kamida ha Abdi Muusamayo Abdullah Haaji Yusuf Ciyaal oo isaguna manifesto 1 kamida ha Xirsi Bulhan Faarax oo 1967 wasiir soo noqday Cali Abdullah Cusable madaxweyni hore Hirshabeelle Faisal Abdi Roble General Mohamed Usman Qadi abukaate Mohamed Macalin Hassan Aasha Geela Diiriye oo wasiir hore Bulan uga soo noqotay Ahmed Warsame Abtidon Bashir Ciise Cali Gudoomiye hore Bangiga Dhexe ee Soomaaliya abukaate Mohamed Mahmud Ciise Abdi Farax Said Juha wasiirki hore arrimaha gudaha iyo aqoonyahanka siyaasiyiin kala badan war abukaate Hassan Dimil Warsame wuxuu yiri bayaankan ragga soo qoray kamid maahi laygalamana tashan laakiin qodobada ay soo saareen qaar badan oo kamida waa taageersana qaarna in laga daaya ila qurxoon war Hassan Dimil oo nambarka labaad ka ah waraaqda haduu yiri laygalamana tashan ma nabadiin oo la nimiga ka dhaxtoost waran u bayaanka markaan dhageystay waxa ay igu soo dhacay khilaaf aan muranaayo mudacna muranna midino tarimaaye Soomaali mudankiini iyo masiirkiina dambeeyay danta gudmidooba alla ilaahay aniguna intaas waxaan ku dari lahay hoo muddad muurun ku soo jirte kala maamaran taymiido muddad muurun ku soo jirte kala maamaran taymiido haye mandeyo anigu manifesto una wajogay laakiin manifesto duwe
aad joogay ismaalahay warmay ho bayaankii koowaad jawaabtiisu haday maya noqotay bayaanka labaad jawaabtiisu maxay noqon doontaa war adii go'daalin waa hore loo yiri aku wabasaata non si torno aryana aad ka hor mugi loo dhigay maxamed siyaad barre riwaayadi la dhahi jiray dareenka fanaaniinta madaxweynuhu waa ka xanaaqaa la yiri abdi xaashi abdullahi oo mugaas ahay maareeyaha tiyaatarkuna waxa uu yiri madaxweynuhu hadduu qaadan lahaa taladay soo jeediyeen fanaaniintu dalku nagama burburi lahayn war ninkii taladiido hanku ma tolaa la yiri war madaxweynuhu oo sharif sheekh axmed wuxuu yiri dowladdu ciidamada ay soo tababarayso hadday rabtay inay doorashada ku afduubto u suura geli maysay ha ogaato waxa keliya na kala ilaali karo na kala badbaadi kara waa sharcigii lagu heshiiyey warfuma wallahi magu daray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka xaliima yaray anigu waa saari maayo yiri sheekh sharif warnimayo xildhibaanaha salaad wuxuu yiri matalaada gobolka banaadir ee la ansixiyey waxay ka soo bilaabatay aqalka sare markii aanu gudbinay sharciga doorashooyinka ayay aqalka sare nagu soo celiyeen oo waxay dhaheen ha lagu soo daro matalaada banaadir markii matalaada inuu helo gobolka banaadir aqalka sare nagu mahadcelinayaa uu yiri maandhow maad salaad ma mucaarida codsigi madaxweynaha halkowgeeyey war maad salaad isagaa madaxweynaha codsi kale u jeediyey wuxuuna ugu maamahay nin reer muduga wuxuu yiri nin reer mudugaa nin u soo martiyey cunto yaruu u keenay markaasuu yiri bisinka u qabo shaydaankana iska naar yuusan kula cunine markaasuu inta ninkii kor u fiiriyey wuxuu yiri bisinka u qaban maayo shaydaanna intaan kula kala dhiman maayo marka waxaan ka codsanayaa buu yiri madaxweynaha inkastoo intaana nagu yar tahay inuu degdeg u saxiixo mahad salaad dardaartiis may ku fahmay ha oo isna haw amuurquunsan haw war xildhibaan ibraahim saqiiro wuxuu yiri laakiin tii kala maan sheegtay intaan xeerka madalaada gobolka banaadir diyaarinayni anaga ina haysatay war guddoomiyaha nabad iyo nolol ahna ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha mahdi maxamed guuleed wuxuu yidhi baarlamaanku iyagaa dalka u taliya iyagaana shuruucdiiyo go'aamada iska leh markaa aqbali mayno intaba nin wax noo yeedhiyaan warwar maysiine garsoorayaal badan oo shaqadoodii lagu haysto waa bannaan baxeen waxayna dhaheen annagoo wax badan soo shaqaynayna ayaana la yidhi hadda imtixaan laynka qaadaya waxaana la rabaa in dad kale booskeenna loo cariiriyo war garsoorayaal keliya ma ahayne waxay ahaayeen shaqaale ka badan boqol oo ka kala tirsan maxkamadda sare maxkamadda gobolka banaadir maxkamadda racfaanka iyo maxkamadaha degmooyinka war dadka waxay ka cawdeen guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xereeralyaha guud war dadkan cabashadoodu waa yar tahay haddayna taayeera gubin war maanta waxaa la yidhi dowladda soomaaliya qaad kiinya laga soo raro hargeysa u socday ayay hawada ka celisay kala wareegay tiri abow abow dhulka waa isku ogeyna shimay haddana hawada dhagxadhigatay waraftigii shalay toola hargeysa tegaya kiinya ka yimi ee la yidhi madaxweyne uhuru kenyatta salaan uga sidaan madaxweyne muuse biixi waxay dowladda soomaaliya u celin weyday hawada u kala wareeg uga oran weyday war haddii hawada isbaaro la isu dhigto soo wada hadalkii buri maayo war qaadkii etoobiyaanka galaay soomaaliland haddii la kareebay kii nairobi in la kareebay wada hadal see ka socde war war ma haysiina maanta nin weyn oo baabuur weyn oo saarufa wata ayaa isku qarxiyey laanti canshuuraha birigo madaxweynuhu inuu xariga ka jaro la rabay hadda dad badan waa ku dhaawacmaa la yidhi dadkii dhintana lama sheeginaa la yidhi laakiin waxaa la hubaa ninkii weynaa iyo baruurtiisii inay meeshii yaalleen war maysaasan waali madwiinagu sub lamudun berley bang habahohaayeen hatana galjiya ka nagada faday aryaadhaha madaxweynuhu mug damba bixi maayo muhuna saasay xiriga uga jaran tahay war meesha qaraxay dadka ku dhammaadeen waa duleedka baydhabo maqaayashaa laga cabi jiray qarax lagu qari war qaraxyadii hore dhulka lagu qarin jiree kan geed baa laga soo lalmiyaa la yidhi lankii magaayifa low kor isku fiiri intaadan fadheena dhulka naftirkiisana ha ilaabina war meesha aad ka tagto ha iska soo fadhiisan adiguna iska fiirin haddaad soco haysa salaama naqsaa la yidhi calaa kulli xaal taxadaraa la yidhi baabuurkana adigo koryo hoosan ka fiirin aan isku korto ee la yidhi war cadow aadan bidhaantiisa aqoon waa dhib badan yahaa la yidhi ha la digtoonaado war baabuur aada ogeyn waxa wata idha way hadheen war nimaadan ogeyn waxa uu sido hore iiqaad ha ka yeelin reer kalamaano ha ka dorteena geega hatana qaraaba goosnimiki dardaarmo haytaana dad bumbooyinsi taxanbaar haddaad qaraaba xidhiidis ku noqonayso aryaa qaraaba xidhiidis gadaal qarax ka yeelaysa cid u baahan ma jirto war odowka qaraabada makufoga la aray meelka inteeda fiiriyaas ayliga boojaynay maandheeyo geeridii galbeed laga sheego gandahaada ka fila la yiri aryaadhaha guddoomiye hir shabeelle war la yaab lahow sheega wuxuuna yidhi madaxweyne waare madaxda maamul goboleedyada ee taleefanka watisaabka kula shirshiraayo
yaa cod ka duubina hees ka fiirsha aniga hadaan ka hor codi ka duubeena war wasiirki koofur galbeed ugu haysana ayaa cod laga duuba leeyo xilkiisii ku way lugooye badana wasiirko kala kicinaya la si kala kiciimaya wardowlada federaalka imtixaanka in la qaaday sheeg war anigu kala wada waran loo joogin bad maalmo walba sheegtaan الله يهدم بركاية هذا النور شفاء صدور ركت علاج كاسكو دوينت قرآن كريم كإدار التقوى حسكر وحا بيلجنك وكوحدري حاشا لله يعرفيتكونا حدي دديسة وهوري حريق دي وحا حركا وجرايا وحسلو دوينة إياه حرونت علاجك دار التقوى حمرو إذا الحرمها كويا المدى وقوحلان وي دار التقوى آيادها حاكم كان أي حسكا قوكو قبوشين حرونت علاجك دار التقوى